maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Muuge ayaa kulan degdeg ah ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu dalka dib ugu soo noqday iyadoo ay soo afjartay dowladda dhexe ee Soomaaliland muran ka taagnaa xarunta degmada 26ka Juun. Haddaba muxuu kala hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliland maayirka magaalada Hargeysa? Mase aqbali doonaa Muuse Biixi Cabdi kulankan degdega ah ee uu ka dalbaday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Maalinimadii shalay ayuunbay ahayd markii amar madaxweyne lagu xanibay dhismaha xarunta 26ka Juun oo muran xoogani uu ka dhashay, iyadoo muranka iyo ismariwaagaasi ay ka dhexeeyeen dadka shacabka ah ee degmadaasi ku dhaqan iyo dowladda hoose oo doonaysay inay halkaasi xarun ka samaysato, iyadoo ay doonaysay in la baabi'iyo suuq weyn oo halkaasi ku yeelay oo ay ku ganacsan jireen dad danyar ah oo halkaasi quutal daruurigooda kala soo baxa. Saddexda xildhibaan ee degmadaasi ka soo jeeda oo xabsiga loo taxaabay markii ay ka hor yimaadeen qorshaha kani ayaa miisaan weyn ku yeeshay xukuumadda Soomaaliland maadaama oo ay wakiil ka yihiin dadka degmadaasi deggan, sida oo kalena ay iyagu doorteen maayirka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyaga oo ka wakiila dadkaasi danyarta ah ee haatan ay dowladda hoose tacadiyada kula kacaysay. Warbixino hore ayaynu kaga faalloonay meesha uu salka ku hayo ismaandhaafka xooggan ee ka dhexeeya dowladda hoose, balse soo noqoshada maayirka magaalada Hargeysa ayaa haatan ila wareedyadu waxa ay sheegayaan inuu doonayo sidii xal loogu heli lahaa dhismaha degmadaasi oo dib loo bilaabo madaxweynahana uu la kulmi lahaa. Maalinimadii shalay galabteedii ayaana uu soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland, iyadoo ila wareedyadu ay sheegayaan inuu subaxnimadii saakaba bilaabay maayirka magaalada Hargeysa sidii uu madaxweynaha ballan uga samaysan lahaa. Qorshaha uu Mr. Muuge ula tegayo madaxweynaha oo ila wareedyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xogogaal ayaa waxaa ka mid a in dadkii danyarta ahaa ee suuqaasi laga raraayay ay dowladda hoose xarunta ka samaysanayso uu u diyaarinayo meel ay ku ganacsadaan oo quutal daruurigooda kala soo baxaan maadaama oo ay socon weyday qorshihii hore. Sidoo kale shirkadda dhismahaasi fulinaysa oo deegaankaasi aan ka soo jeedin laislana ogolayn inuu bedeli doono, iyadoo oo tartan daahfuran loo samayn doono shirkadaha dhismaha tii ku guulaysatana la shaacin doono, iyo weliba raalligelinta iyo xaalmarinta xildhibaanadii deegaankaasi ka soo jeeday ee la xidhxidhay oo uu haatan diyaar u yahay Mr. Muuge. Mr. Cabdikariin ayaana haatan qorshahan ugu dambeeyey waxa uu u arkay inuu ku luminayo taageerayaasha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay qaar badan oo ka mid a mas-uuliyiinta nidaamka dowladaha ee caalamka ayaa ku khasban inay u shaqeeyaan sida uu doonayo dadkood, oo wax ka baxsan haba yaraatee aanay soo gelinin shaqadii loo igmaday. Dad badan oo aaminsan duqa magaalada Hargeysa inuu yahay kii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara ayaa jira, hase yeeshee marka la qiimeynayo waxqabad iyo shaqo uu shaqsi qabtay waxa ay u baahan tahay caddeymo kala duwan iyo dabagal dheeraad ah oo lasoo bandhigo. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ay dul hoganayaan dhaliilo badan oo kamaradda ka qarsoon. Siyaasigan da'da yar ee noqday duqa magaalada Hargeysa ayaa ka muquurta kumilanka siyaasadda, waxaana uu xariga u jaray xisbigii uu ka soo baxay Wadani, isaga oo qorsheynayay inuu ku biiro xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye, hase yeeshee caqabado tiro badan oo uu la kulmay ay ka joojiyeen. Sidaasina waxa uu ku lumiyey kalsoonidii labada xisbi ee Soomaaliland ugu tunka weyn. Muuge ayaan la ogeyn inuu ka aqbali doono kulanka uu ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo qodobada uu doonayo inuu ula tago ee ku qanciyo kuwaasi oo lagu beddelo amarkii maalinnimadii shalay ahayd ka soo baxay dowladda dhexe. Balse muranka iyo ismaandhaafka dowladda hoose iyo dadka shacabka ah ee degmada 26ka Juun u dhexeeya ayaa ah mid aan xalkiisa madaxweynuhu haynin, hase yeeshee xildhibaanada deegaankaasi laga soo doorto iyo dadka shacabka ayuu ku qasban yahay duqa magaalada Hargeysa inuu wada xaajood kala sameeyo, sida oo kalena fahansiiyo ujeedooyinka iyo sababaha uu qaaday tallaabooyinkii guracnaa.